wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta oo isniin ku dhawaaqday inay dhaqangelisay hanaanka khidmad dhimista ee lagu go'aamiyay qaraarkii golaha wasiirada ee ahaa in 150% la dhimo lacagaha looga qaado iskaanka lagu hubiyo badeecada ka soo degata degada magaalada Muqdisho. Hanshi ka soo baxday wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa ganacsatada magaalada Muqdisho lagu wargeliyay arintani maadaama ay horey cabasho uga keeneen isla markaasina tabashadoodu uu go'aan ka gaaray golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xubna ka tirsan ganacsatada magaalada Muqdisho oo dhowaan la kulmay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Bare iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Imaan Cige ayaa la wadaagay cabashadooda. Ugu dambeyna golaha wasiirada ayaa go'aan ka gaaray in 150% laga dhimo lacagaha uga baxa canshuuraha hubinta badeecadaha. Bushra Cali Nadiir, CBA, Muqdisho.